dagaalki balan baliyo degmadeena dhadhaabiyo dacalkeeda burra masalani dusheediyo duleedkeeda huluqiyo ilaa daantay jaariyo banaanay dalsankeediyo dadka gaar isku nool doorashay u socdaan oy u diyaarsan yihiin oo nin xaqooda u dooda hormaray ku dagaalaya amnigooda daryeelo ka durdursho wanaag bay maanta daalu qabaane daacada badan buu ka bedelaya insha allahu tacaala magaalada bilacdeed waa idimatay madeegee si wanku yeelay caafimaadka waa la aragteen mijadeeqow waa nin magaalada nala degan waxaan isku ognahay mijadeeqow inaan kusoo dhaweyni magaalada masalaani masalaani mijadeeqow inaan kusoo dhaweyni isku dhowno waa kor u qaada gacanta Thank you.
المصاري ساتين وحاوة إلى ما ما تسكلا إن شاء الله تعالى إلى ما نقوم هذين هنا أنت أكذب وحد أبتين وحاوة يقف ذات جابسه وصيري هذا ربتي أتكويسه وحال غفيل إنا اللي بدل صوه مركا وحاوة لما بينا نظر الله ولا لهنا لكن شقاقي أنو جيبنا أنكو أماني السلس ويكسر بيه ويصمو مركا إن شاء الله تعالى وأن بدلنا منك لو حاله قولي إنا ودن كرجك ليه منك أنت ليس قريا منك أنت ليس قريا سمك ردنا يقول وحاوة أنت ليس ممكن قشري هداي قارس على هداي مصراني على أبا من أنت ليس ميسا يوتال يوتالو مومت الماما يقولوا بسه مركا وحاوه إذا يقول وأنا ورال كينا وأنا وحلو بوها من كرب وأنا نعمتري قال استعلا وكوها من كرب مفاتي مركا إن شاء الله تعالى قوس بقرتو إيه أو أكسن كسو جولة شيء بره وانكسينه أيو كسو جولة مركا وحاوه ويسابون نهرتين الله اللي هذا البضن هذا مسيقه بي وحكي له اني دي شيء قينا صومالين ميه وحيدر اللي وليه داني وحكي لقينا واسكتاما daqo wixii nasoo raaciye waa dhimka ka jira gaarisa waxaan ogaanay nimay oo yaal isxastin waxa ay Soomaali waxay tiraa ruqamiki ilaa ku fadhiyo ma kacdo war hadaan nin xun doorato barina aan ala calno aqli ma ku jira wiilkan daqo maxamuud daqo macallin maxamed barrow waad garanaysiin family caarota lama ku ka imaade waxaan u soo xulannay maanta baahida jirto inuu wax ka qabto waa ogti in jilaalkii na soo dhaafay hantidiisu galiye biyuu dhaamiye dadkoo dhan usaaciday ku too kaafaafi waxaa nimayow idin sheegaynaa anagoo dan kale iyo wax kale ani kulley cabdiraxmaan ahaan kamooti wixii walaalahay wax u taraya anigana wax ii eh aad u dhagaysta samoodalow masalaani wixii wax u dhisaya ani wax ii eh ninkaasun baan wadani oo soo qaadani ilaahay waxaan idinku dhaarni dan kale inaanu ninka ka lahayn dhegaysa samoodalow qabiil joojiya qabiil xira baahida samoodal maanta ilaahay baa bixin karaa iyo Garissa county waxa keliya oo lagu aamini karo waa ninkan labada nin ee saaxiib labada nin ee taagan nadiif jaamac iyo Cali Burow hadday wax qaban lahaayeen waa soo aragnay dhibaatada maanta maayso ayaga asal u ah nimayo ilaahay baa dhibaatada naga bixinaya qabiil joojiya وكان مستقبلك جفرها جارسة السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نعم مثلا ما في عدين علي ميت أغاني معانا هل كان لك مثلا وعلى يو لك مثلا يا شيرا يا ميجان ديغو مثلا ويسين ميجان سلا ويسين على حد بمرة منه على عن دم مرة منو بيش حزم على عن كسر وكو سودة وين قحمة فلنا كو سودة وين بمغنيسة عن المحاوي ملح وين بأسبوع غورو كنياتا انتو اما على ميجر اوده 2022 محادونا ليس روتو بلا مخاليو مكب عدين ملح وين انا من روتو السيسي سبابو الرئيس اليسيما كومبا 2022 مشغوة روتو هي حد سيسي دي بيسلام ويسي توكا أسنتين سانا ميجر يو أنا أخوات لك أفكر عبد الله ميجر سو دواو طالو فيا خويا دواو أفكر عبد الله موسى أخوات لك أفكر عبد الله كسر دواو عدا محيني شالي صومالي محاتي أنا أقوم قضاء ما أقوم قضاء أقوم أولا ويكن دقوا ميدا دقوا أقوم أولا وحان أولا صبحني أنت تعدل وانا من الأولاد وانا تصارني أقوم أولا صمالي ما ميدا دقوا ما عادين مرنا عادين ميدا دقوا كسوا يوم مدن أيام مروين مرتبة شرفت له waa idiin salaama dhammaantiin salaam kadib hal iyo laba ayaan ka dhigi rabaa meeshan hal iyo laba ayaan ka dhigi
qashan oo dardaaran ah waxaa la dardaarmayaa meejo deeqow meejo deeqow dulqaado dardaarankay aada maqal meejo deeqow dulqaado dardaarankay aada maqal haddii lagu doorto maanta dadaalaan kaa rabnaa daryeelaan kaa rabnaa dadkaanii uu dayacaya dadkaanii uu dayacay isbitaalkii daamara dameeraha wada hurdaan haddii lagu doorto maan dalaalaanaan rabnaa abow adinoo dalaaladu hala doorto meesha deeqa waa ku soo dhalaynaa walaal meesha waa meeshiin meeshiin wey samaro maxay idin sheega meesha deeqa haddii soo geeyo madaxweynenimada garissa county waan reesanaynaa meeja deeqo mid keligiisa maaha meel ku hadlayno oo sheegayno uu qaba meeja deeqo waxba ma hadlaynay hadduu wax hadlayo dabaa oo sheegayno uu qabaa maxaa la sheega aan soo gelno meeja deeqo aan doorayno cid la-aana ku doorano samayaada ku doorto wax la sheegay yaro loo keenay ma ogolo kalifembe bismillahi rahmaan raxiim wiilka baalgaraya qabo ma dilxumo inaa dhaxuu bil ala kaaliin karaa ilaa buur laga afuufo bedel mana ila dhaxuu bedelba qorsado waaye berkan boos kama banaano diintii u gargaaro iyo dadweynuhu daafo iyo daadiyintii dawladnimadu deeqada noogu filan anagana waa ku ducay yahaan anuun iyo ancaam albukhoore uurka weyn oofu ancaam ilaajaa ana sababa nag la yidhaah waa intaasa kuwaasada erabaluaska ilaa wanaajigo deeqaba mid loga yeel eeguna wey kuna hodan kaadi ilaah eeguna wey koreydinala ekaado ilaah sheeshu kore ku guulaysa ku sigi gobola iyo countiga ku-xigeen kulliba waan doorano waxay keenaanba male inkastood kuleytihiin oo koreynimada aamatao kursiga idin hornay inaad keentii kartaa kabaama wanaagsantahay kuwa anaga ugu liidka almasiin arifeen kasoo waa nin dhaliilla booda iyo ceelfumow adablaha damac dhahaan taragto mooyati ijaala waa nigala doorta rag baa soo qora kantada kubadu masalaa iyo madabyow adgaro dhinkeer kusoo mara kaabnayo waa xuqa kuure kadidi kumbis iyo kaak adyoonti dibu iyo kasaar kafaac bay baasigayni kursiga kolkaa helaan kaarna haate maanay gelin binkii maydo waadkii kanoofta walaa kafaaray qabiilkii iyo kaar rabe oo kuma hele inaan ka inaad axdaadka barwalaaanta iyo kadadkeenna ku joogno kolay laa walayma male waan ka baxay anig waa idin dardaarmina kale mugabaan oo qabtan doonaan ula qaybdiintaydaas asiga sidanka cabsoodi male okay maxaan rabaa inaan u dhiibo barre asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu ma salaam iyo waa ismaqalno asalaamu calaykum magacayga waa maxamuud bucaal maxamed anigoo magaca beesha baxa cabdalla ku hadlaayo waxaan rabaa inaan soo dhaweyno meeja deeqow xaaji maxamuud barrow soomaalida waxay tidhaahdee wax cusub caalinkaa jecel waxaan u maleeyaa waxaan soo doorannay dad fara badan magaalada annagan maanta say u taallo nin walba uu arkay waxay ila tahay wixii hore intaan dib iskaaga dhigno soomaalida waxay tidhahe qoriga kiis waa dad turaaye wixii hore intaan tuuro ninkan cusub aan dooranno magaaladan shidaal laga furo waxaa ugu horreysay shidaal la dhaho heela waxaana iska le meeja deeqow xaaji maxamuud barrow waxaana filayaa horumar loo weyboga inuu inoo keen doono aan wada doorano samuwada haddaan nahay marka meeja deeqow ma waaqaan meeja deeqow ma qaadni meeja deeqow ma qaadni asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh okay waxay tahay istanbul ama baris magaalada waxay noo tahay istanbul ama baris meesha siyaasadda garissa county lagu hogaamiyo waa masalaani deeqow masalaani u joogo waan soo dhaweynaynaa waan aqaadaynaa waan dhiseynaa waxaa kaloo isheegi maree masalaani yow yaa yaqaanaa abeese makisaysiin abeese la kala gooya oo anigana go la qaatay anigana go la qaadatay maxaa isdaantaa soo abeese la kala goostay nabiif iyo calibinow waa abeese la kala gooyay waxaa la dhahay u
ugu galo ama aqoon galo shan sano mase waa soo aragnay nadiif musaale waxaa lahay jambe waxaa la waxay qaadan dabada dhigtaa nadiif shan sanaan aan la nooleyn waan aragnay cali bulowna waan aragnay ugu galo ama aqoon galo wiil kaley deeqow ina maxamed barrow waan naqaanaa marjax buu qabaa meel loonu qoraay buu qabaa ee barrow waa dhaleen maxamuud baa la dhashay xuseen baa la dhashay raggii kenya soo hogaamiyaha major general maxamuud soo mare ree barrow meel ay wax ka dhimeen oo taariikh loo haya ma laho deeqow hataa duu wax dhiman meel loonu qoraay u qabaa marjaxay deeqow aqaano aan dhisno aan garab istaagna ree masalaani obey aan idii sheegin sidaan noqono waa aratiin dhibka aan ka baxno hadalka waa ka baxay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh maxaa aleykum waraxmatullahi wabarakaatu aniga magacayga bare faarax saal waaye waa nin cabdallah abakar aadan ma fahanteen may maqashaan ilaahaygii subxaana qaatala marku wax kula doonhayo khayrku ku faafisiyaa wuxuu ilaahay wuxuu na tusay nadiifuu na tusay waa aragnay meeshii noo dhigay ilaahay wuxuu na tusay cali bilow waa aragnay meeshuu na dhigay reerka reer la yaqaano oo wax soo hogaamin jiray weeye ninkii wax soo hogaamin jiray baa wax hogaamin karaa waxaa la yidhi nimaan talin jirin hadduu tago hadduu taliyo nimaan tegi jirin baa taga markay iyagu inaga yar fadhiisteen waa aragtay dhibka inaga yimid anigu waxaan garanayaa oo aan bakhraati ka ahay reer barrow markay ina xukumeen miyaad aragtay xataa gaari oo si xun loo wado oo ilmahooda si xun wadaan weli ma aragteen inay xoolo qabaan iyo inay xoolo qabin weli ma kala garateen dadkan caraysanee dambiysanee markay tobakashid arkeen iska dambiysan miyaadana soo ceshanaa okay waxaa kaloo weydiinaa shan sano nin kaa raba oo kaa raba oo shan sano uu horeey ku qariyey taddama mood kula hadlaa may mid xidhan baan taanadka garaacdo adoo aysan furan heli kartaa inaad mid xidhanka garaacdo miyaad ka dhigitaan samawadalow waxaan idin kula talinayaa anu samawadal baan ahay walaalkiin baan ahay waad nala dhashay reerkan anu waan la shaqeeyey waan aqaanaa waxaan idinka rabaa inaad ballan iga qaadaan inagoo idin furan heli karnaa inaan idin xidhan aan gallo walaalayaalow dantaynaa ku jirta waan hubaa dantaynaa ku jirta xataa aniga xitaa waan samayn karaa maxaan ku dhahaa inaan ballan idin qaado inaan wixii la ballan qaada allaan ka keena waan kari karaa ayadoon duq maxamuud loo noqonin ayadoon duxuseen loo noqonin aniga waxaan ballan qaadi karaa wixii ay ballan qaadeen inaan ka keena ballantaa baan qaadi karaa ma maqlaysaan walaalayaalow waan ognahay nimankan shanshan sanaa u hartay soo socda labada kale ah iyagoo shanshan sano u hartay oo inoo baahan bay iriddii naga xigteen oo xoolaheenni qabaan oo aynan cidna waxa ogolayn oo qaarkood akoontiyo u furan yihiin bahashu halkaa ka aadaysaa waxaad yeelaysayn dad islaama oo wax ku fasin karno oo wax inoo qabanaya waa nimankan waa mashdeeqow ma baahna waa nin hadda ka hor dad hadda ka hor soo xukumay waddanka weeyaan waa dad raba inay inhogaabiyaan waxaad garanaysiin waxay isu yihiin waa garanaysiin waxay rabaan inay dadka wax u qabtaan bay meesha usoo galaan inay wax naga tabcaan ama soo gelin walaalayaalo marka waxay la tahay aynu wax la qabsanno aynu la soconno oo aynu dooranno mayla qaateen anu waan qaaday mayla qaateen ilaahayga masalaani barxaan la barakeeyey asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu magacayga waa faraaxa waxaan ahay gabar degmada u dhalatay usii xaro deegaankan iyo shacabkiisaba runtii sidaad ogtihiin annaga dowlad baan soo dhisnay 10 sano oo hore annaga dowlad aan soo dhisnaa jirtaa 10 sano oo hore dowlada waxaan ka faa'iidnay ma jirto reemasalaale idinkaa idin laan lahaa dowladdaas kama faa'iideen 10 sano dowladdaa kama faa'iideen dowladdaa ka faa'iidnay maaha waxaan nahay isbeddel doon deeqo waa muhiim horta soomaali waxay ku mahmaahdeen wixii cusub maxaa la dhacaalinkaa jecel soo maaha
arrinkan maanta aan ku tijaabino. Waa muhiim inaan isbeddel doonno oon isbeddel aan keenno. Wixii hadale, wixii soo dhaweyne, wixii deeqoob qaaditaankiisa reer masaana mas-uulka annagu waa idin keenay macasalaamada. السلام عليكم السلام عليكم